You go. Halkani waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fanka farsamada oo alaab markaas baad kaga baratan farsamada noocyadeeda kala duwan fanka farsamada warbaahinta City ayuu ka baxaa isbuucaha isbuucyada hal mar ayuu ka baxaa warbaahinta City barnaamijka fanka farsamada waxaan ku soo qaadinayna maanta mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada Jowhar markaas ba jooga asaga ayaa inoogu waramaya hawshiisa shaqo ee farsamada ku saabsan iyo wuxuu markaas qabto ee ku soo dhawaa warbaahinta City Cabdi Jiijo Aleera garaashka aad arkaysaan waa garaash bambiiste oo gobolka Shabeelaha dhex ku yaalo waxaan lagu shaqeeyaa babooyinka qaybaheeda kala duwan aan sidaad ogtihiin farsamadan waa farsamo aad muhiim u ah oo lagu shaqeeyo gobolka Shabeelaha dhex garaashkaani madax ayuu leeyahay caruurna waa ka shaqeysa aan sida aad ogtihiin farsamadu waa shay muhiim ah oo adduunka ama caalamka laga dhaqmo hase yeeshee meesha hadda aad wareysiga aad ii qaadaysiin waa garaashkii bambiista ahaa ee aan ku wada shaqeynayni qalabkooda noocyaha kala duwan ama ha noqdo gaadiid ha noqdo cagaf ha noqdo baabuur waxaa la wixii qalab oo bambiista ayaa halkan lagu shaqeeyaa garaashkani madaxdiisa ugu waaweyn Makaa'il Cabdiraxmaan Cabdi Taban ayaa la yiraahdaa anigana waa odaygii garaashka oo maanta alxamdulillaah wixii xaaladda oo markaas la soo dirso aan ugu caawin lahaa sidaa awgeed hadda aad lugaraysiga aad iga qaadaysiin waxaa gacanta lagu hayaa ay tawraad oo lagu sifeynayo garaashka dhexdiisa bamba ayaa miiska saaran oo hoomeye oo la rabo in wax laga qabto sidaa awgeed waa maasantiin hadda farsamada gacanta ku heysa aad markaad dambeynaysid farsamada hadda gacanta ku heysid ama waxaan dambeynaysid bal daawayaasha tafaasir ka sii aan shaqadan hadda gacanta aan ku hayo aan ka shaqeynayo waa bolbarasator ayaa la yiraahdaa macnaa waa aytor waa injection waaye waa bolbarasator ayaa la yiraahdaa karkaasihiisa miiska ayuu saaran yahay waxaana lagu xirayaa aytoraadkaasi waa cagaf motor oo ama cagaf ha noqdo ama markaasi cagaf ha noqdo ama motor caadi ha noqdo waa motor 5/4 la yiraahdo oo macnaha aytoriis ayaa miiska saaran oo hadda shaqo aan ka hayna oo macnaha ayaan sifeyn weynaa si macnaha dhow oo lagu xiro ama gaadiidkii markaasi laga soo furay oo lagu xiro aytora sifeyskiisa waa markuu shaqada uu gabo ama uu wasaqoobo ama uu xoogaa yar duqoobo ayaa in la soo furo ayaa miiska la keenaa sacad ayaa la saaraa kadibna waa la sifeeyaa si macnaha oo loo helo nafta ku filan baabuurkaasi inuu ku shaqeeyo aad iyo aad hadda aytora gacanta ku heysa dhadhan waxba farsamada gacanta ku heysa qalabka marka baabuurta dhammaanka wada sidan tahay ma lagu qabtaa ese farsamadan gacanta ku heysid qaabeyshinkeeda baabuurta dhan ma ka wada siman tahay halkan ma lagu qabtaa sideeba marka haddii shaqadan ay hesho ama nadaafadan ama intaan loo hagaajiyo maxaa isbeddel gabaarada ku imaana aan marka ay toorsaan loogu sifeeyo baabuurka macnaha ebel hore waxaa laga yaabaa baabuurkaasi inuu nafta badan cunay ama uu qaacay ama uu kulaanay marka la habeeyo aytorihii oo loo sifeeyo oo loo jeekimo waxaa imaanaysa baabuurkii inuu macnaha shidaalkii kulaalkii tartarkii wixii dhan inay markaasi ay ka baxaan oo macnaha uu ku soo fadhiisto siduu ebel hore uu ahaan jiray aytora hadda la sifeynayo waxaa jira noocyo kala badan oo aytoraad ma aha midkan keliya wixiiba oo ay tooraad sheegto oo nafta diesel oo diesel la yiraahdo macnaha qaybta dieselka la yiraahdo macnaha scoobiyaal kala yiraahdaa qaybtan waa qaybtii dieselka ed scoobi waa baabuurtan basinkii waxaasi laase qaybtan waa qaybtii dieselka oo macnaha ayan volverso ay tooraadka lagu shaqeynayo kadib baabuurkii wuxuu kusoo noqonayaa rajadiisii ebel hore uu ahaan jiray markaasi waxaana waxaas keenayo waa shidaal xumo iyo waxaasi baabuurkan la dhaqaaleynin filter oo laga bedelayn markii waxyaabahaas uu la kulmo aytori ayaa soo fadhiisanayo wasaqa galaysa baabuurkii wuxuu keenaa inuu tartaro
ama inuu macnaa in markaas uu kulaado ama in qac badan uu keeno sida awgeed macnaa waa la soo furaya waa la jeekimaya igoo nadiif ah baawurku lagu xiraa ama cagaf wuxuu doonaa in noqdo wixii markaas ay tooro oo markaas laga soo furay noocyaha kala duwan ee gaadiidka oo macnaa diiselka sida awgeed macnaa marka loo habeeyo kadib macnaa meeshaas ayuu wixii cilad ahaa ayay ku dhammaanaysaa waa ku fahmay hadda marka baawurta ku shaqeyso bensiinka iyo baawurta naftada ku shaqeyso ay toorahooda hal leema wadayihiin maya diiselka noocan ay tooro ma laha nooca oo iskoobiha la dhahay macnaha waa basiin macnaha waa gandeelyaal iyo waxaas iyo qaybta oo macnaha hadda ay tooraha ugu shaqeynayo xagga wuxuu ugu shaqeynayo wax la yidhaahdo gandeelyaal ayuu ku shaqeynayaa nooca basiinka sidaa awgeed macnaha qarxii waa isku wada mid laakiin xoogaa yar waxagii ayaa kala duwan qaybihii ay ku kala shaqeynayaan ayaa ku kala duwan iskoobiya iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo diisel ayaa la kala yidhaahdaa sidaa awgeed macnaha shaqadii waa isku shaqa laakiin nooca ay tooraha basiinka ku xirmaayo oo meeshaas qaybtiba oo ay tooraadka waxaa u matalayso gandeelyaal iyo waxaas ayaa u matalaya oo macnaha markaas oo kolbaltoor wax la yidhaahdo waxa la yidhaahdo kolbaltooraha oo u dhiganta qaybtii macnaha oo markaas oo bambadii iyo waxaas oo diiselku uu shaqeynaya ayaa macnaha ayaa shaqadiisa ay ugu muhiimsan tahay qaybtaas aad iyo aad hadda waxaa tilmaamtay iskoobi iyo diisel aa dhahday bal daawadayaashu ku daawanayo tafaasiir dheer ka sii iskoobiga iyo diiselka awooddiisa yaa tibaa sareysa sidaad ka waraaysin horta waxaan waa macnaha diiselkii iskoobiha sidoodaba horta waa qayb ka mid tah macnaa matoorada injinka oo ku shaqeynayo macnaa midkaani nafta ayuu kusoo samaystay dowladaha qaarkood nafta ayay kusoo samaysteen qaarna basiin ayaa laga soo dhigay qaarna nafta ayaa laga soo dhigay diiselka diiselka ayaa nafta nafta iskoobiyaan waxa waaye qaybta basiinka basiinka waaye kalka macnaha waa isku wada shaqa laakiin waxoogaa yar waxay ku kala duwan yihin qalabkeena isla wada qaadanayni qaybtaas basiinka qayb ku shaqaysa ayuu usoo samaystay qaybtan diiselkana qayb ka mid taha macnaa bamba anisioni wax la yidhaahda ayaa ku shaqaynayso dhinaca oo macnaha oo matoorka waa iskaga wada mid matoorkii ama afar ha noqdo ama lix ha noqdo ama siddeed ha noqdo ama laba iyo toban ha noqdo macnaha qaybtaasi macnaha waa iskaga wada mid qaraxooda iyo waxaasi siduu kan wax u qarxinaya ayuu kanna wax u qarxinaya waxagay ku kala duwan yihin bis markaasi diisel iyo iskoobiya oo in loo kala qaaday labada qaybood macnaha qayb nafta iyo qayb basiin in loo kala qaado hadda qalabaa gacanta ku haysa hadda bahalkan aad gacanta ku haysid la-aantiis kan ma socon kara miya kan la-aantiis ma socon midkaani macnaha waa bolbarasatora la yihahdaa bolbarasatora la yihahda dadka aytora aytora waxaa la yihahda isagoo combate laakiin kan keligiis waxaa la yihahdaa bolbarasatora la yihahdaa macnaha waa qaybtii macnaha oo aytora uu ku xirmaayo uu naftada uu ka bixinaayo afar duloole saddex uu ku imaadaa lix duloo ku imaadaa waa qaybtii macnaha bolvarsatora ayaa la yidhaahdaa macnaha qaybtii naftada uu bixinaysa waa markii macnaha kaamirada lagu xiro waa qaybtii bustonka oo naftada ugu ridi lahayd oo u qarxin lahayd sidaas ayuu qarxii macnaha gaadiidka uu ku dhalanaya kalkaligiisa waxba kale ma soconaya isagaan la-aantiisa waxba kale ma soconaya maalintuu dhammaadana macnaha waa la bedelayaa oo macnaha afar cuseeba la gelinaya ama lix cuseeba laakiin laba jeer iyo saddex jeer camal xoogaa waa la sifeynayaa si macnaa anaga dowladda oo waxaan iskaga jirna oo iska sabola macnaha waagii aan warshadda aan ka shaqaynayni markii ay tooraadka sidaasi loo keeno waa la iska dhigaya lix cuseeb ama afar cuseeb ilan waa shirkad iyo waxaasi combani waay waa iska yaalin hadda wixii macnaa waxay noqdeen waxaan sifeeska waa jiraayo macnaa ay toora in la sifeeya laakiin badanaa hadda macnaa waxyaabaha oo waagaas lagu dhaqmi jiray hadda waaga wax lagu dhaqmaayo waxaa laga yaabaa dadkii inay xoogaa dad iska taag daraysan ay yihiin macnaha waxaa imaanaysa wax la yidhaahdo macnaha dayactir wax la yidhaahdo dayactirkaasi markaasi nin baa ku dhahaa niyo aniga waxaan ma gada kari waxaan u baahanahay inaa macnaha oo lee habeeyo macnaa si aan xoogaa yar oon ugu moodo waxsitimaa ama labadoo biri si aan ugu moodo si macnaha ugu shaqaysto kadib aan wax cuseeb usoo gato wixiga lii jacburiya camal macnaha taasaa iska timi laas waagii hore wax jacbur ee ma jirin waxaan haddii mar la keeno waa la bedelaay
ama igoo nadiif ah cuseeba la soo qaaday gaadiidkii am markaas al wixray hadda la soo waa waxa timid macna dadkii ina xogaa yar ee jeebka iskii yar yihiin ama macna dan iska hayso kalka dheeltir loo sameeynaa bambadii ay toori ayaa dheeltir lagu sameeynaa oo cabirkii oo ebal hore ahayn cabir lamita ayaa hadan loo gaarsiinaya suu xoga isbuucu kadib markuu ku shaqeesto oo u keesto shay cuseeb oo nadiif ah macnaa oo sidii loogu xiro ayaa macnaa ayaa dhacaysa laasi waagii hore sheega hadduu dhamaado waa la iska furayay shay kale cuseeb aa la keenaya waa la iskaga xirayay ilaan qalabkii ayaala adduunyada dhanna macnaa xiriir loola lahaa qalabkiiaa meesha iska yaalo waxaa haddii dhammaada waa la bedelaya hadda laas waxaa timid si uun ii yaalba macnaa si oon xoogaa un ku moodo iyo cabdicabdiye aa timid hadda kalka dhib mala waa kulley arrintaasna waa ku shaqeynayo macnaa xoogaa wixii wax laga qaban karin ba macnaa niyo waxaa maku cabdiyays maayiin oo heerkii ugu dambeeyey taagiyinaa le ninka macnaa waa la qancinaya ilan ninka farsamo yaqaanka waxaa loo baahan yahay inuu bulshada uu la wadaago nolosha macnaha waxaa la leeyahay macnaa niyo waxaan heerkii ugu dambeeyey taagan yihiin meel wax laga qabto ma laha ma aha macnaha shay oo macnaa markaas in wax lagaga qabto ada ayay dhibaatku keenaan gaadiidkii haddii hadda wax aan ku cabdiyeeyo oo heerkii ugu dambeeyeyna sheegaan uu taagan yahay biri waxaa leedahay niyo duurkii aan fadhiyaa niyo duurkii aan fadhiyaa si camal adigaana markii hore tiri wax ale cabdiyeey waan lagu sheegay heerkii ugu dambeeyey taaganyihin waa heerkan bedel ayay taagan yihin waxaa ma cabdiyays maayiin waa inaa sheega iska bedeshaa niyo si ala sii kugu qaad ilmacdeertaa xataa dhexgala wax ka soo raaraasa niyo haddii annaga gacanta inoogu jirtan annaga ayaa markaasi aba ugu tabarucnaa niraan war sheegaada sheegaana xoogaa macnaa hebel iska bedeliye sheega xoogaa yar hebel iska bedeliya xoogaa ku dhaame iska xero kan kusoo mood labadoo biri laakiin markaa markaad soo noqonaysid kusoo tasha inaa macnaa shay inaa oo gadid ayaan dadkii aan ku wacyigelinaa macnaa markaan aan aynoo yimaadeen aad iyo aad farsamadii waayigii hore barsamaadkii hadda farsamadan hadda tibaa wanaagsan talenta wanaagsan oo markaa wanaagsan loo bagay macnaa farsamadii hore aad ayay u wanaagsanayd macnaa waa dad markaasi oo macnaa cilmi leh aqoon leh oo wax leh hadda waxaaba timidba macnaa inaaba dadkii ku yihaahdeen in leen dadkii macnaa dad badanaa oo weligood aan gaadiid yeelin ayaa gaadiid yeeshtay macnaa dad badan oo aan waagaas farsamo oon ebel hore haynin ayaa macnaa farsamo oo ku soo biiray dadkii hore wax ka nool ama khaliil iyo dhif waa dadkan hadda maba la shaqeyn karaanba ilan dadkan hadda macnaa waxaa ka bixi karo nin dulqaad leh oo xikma leh oo wax leh anniga sidaan ku soo gaaray aabbahe markuu warshadaas ka shaqaynayay xafiisaan joogay macnaa markaasi boona ayaan qorqorayay macnaa waxaan dariish xafiiska iyo oon jooga iyo meesha bombiistaha oo aabba uu ka shaqaynayayna macnaa dariishadda ayaan ka daawanayay derbiyaa noo dhexeeyey macnaa sheegan waa la keenayay macnaa waa dad ilan oo markaasi oo ama ingiriis ama talyaani ama germany ama faransa oo isoo wax bareen waayo macnaa dhaqankii gaaladii macnaa dadkii ay haystaan kalka dadka hadda oo yimid kalka ma isdabacad keeni karaanba macnaa waa aaday u adag tahay faankooda iyo waxgooda macnaa mar walbana aabba wuxuu dhihi jiray macnaa sheega qofka markaad u shaqaynaysiin waa inaa macnaha oo abiisa oo aad siisiin macnaa inaa sheegan uur eber uu ka yahay wax baa la cabdiyeynaa hadday timid ma ogumaayna macnaha ma odayga ma yeeli jirinba anaga ku salaamaya macnaa odayga ma yeeli jirinba waxaan ala cabdiyey iyo waxaas u a c naftirkeeda odayga waa soo shaqeeyey waana kusoo gaarnay macnaa shaqadiisa waan la wadnay macnaa ma yeeli jirin waxaan ala cabdiyey iyo waxaan saan ala yeelay iyo waxaa inta alaga jukeeyo ma yeeli jirin kalka waxay dhihi jireen hore oda caliyo se wax laga yeelaa qalab male waddankii waa iska burburi saan waayo macnaa waxaa laga yaabaa bambadaa inaa la heli karin bambooyin qaarkooda waddankii laga waayay aa la dhihi jiray war bambadan bamba kaleoo lagu jacburi meelaha aa laga raaraadiyo sidaa awgeed bambadii aa la raaraadinaya sidii aa lagu socodsiinaya balse hadda xoogaa alxamdulilah ilaahay maadiis xoogaa hadda qalab aa noo yimid alxamdulilah waddanka kiskis ayuu macnaha ayuu usoo kabanooyaa ugu baxooyaa siduu ebel uuro ahaa jiri hadda waa kasii bixraba ilan khalaba hadda iska yimid oo macnaha maanta wax loo ooman yahay ma jirto dowladda turkiya ayaa ugu badan qalabka badana oo waddanka hadda maanta soo galo oo macnaha sheegan turkiya iyo indoshein iyo dhulkaasoo nagu yimaada qalabka macnaha oo kaleo macnaha wadamadan germaniga iyo italyaani waa cariiri ayn ugu yihiin
keenistooda ilaa meesha warshadooda iyo bakhali ay ka yimbo ganacsada in kalku wax iska keeno aan sheeyalka macnaha oo dawladda oo dunida saddexaad oo lahayo laasan alxamdulillah wal iskigi mooday wa qalabkaas alxamdulillah fasal amla fasal kadib wal iskigi mooday baacoodan aad iskigi raxiisan yahay oo qofku uu awooda inuu soo gato markaas oo xogga ku mooday laba fasal kadibna oo hadana iska bedelay ilaa waxba kama dhibeyso laba fasal haduu ku shaqeeyo xulo alxamdulillah laba fasal aan tiisinkan ku shaqeeyay hadda iga bedel macnaa abd cali oo waa sidaas macnaa waa wax uu awoodi karo waa wax qiimo oo saas weyn ma joogan macnaa waa iska $35 waa macnaa shay uu markaas qofku uu aduu hal fiis soo shaqeeyo ama laba biyaaj uu shaqo uu galo uu markaas uu gadan karo waa aad iyo aad shaqadan hadda adiga meel khaas ah ku jirtaa ese meel khaas ah ku baratay inta sanad ku jirtid iyo inta sanad ku baratay iyo qibrada inta gaarsan tahay daawadayaasha aan shaqada hadda aan ahaayo horta alxamdulillah allah raxmo aabbaheed aan kasoo gaarnay cali jiijo waa taqaanin raaskanboon ila raas caseera laga yaqaanay shaqadan markii macnaha anigaan ii maqlay secondary school aa soo dhameeyey laas jaamacad ma aadin jaamacaddii xoogaa yar waxay iska noqotay xoogaa cariiri cariiri iska noqotay markii shaqadan oo macnaha uun galay iyada kuma bilaabanna xafiis ayaan isnaa ka dhex fadhiyey oo macnaha wadaad shiimuuse la dhahayo oo dhintay ayaan xafiis isla fadhinay oo macnaha boonooyinka iyo waxaas wixii shidaal iyo qalab iyo mitraalo oo ku baxaya warshadda ayaan qori jiray qalabkii warshadda loogu baahan yahayna waa macnaha waan diyaari jiray iyadoo saas ay tahay ayaa macnaha mid wiil la yidhaahdo oo odayga la shaqeeya maxamed ibraahim maxamed bombiiste waa taqaaniina umaleynaa awo cali jiijo isla shaqeeya yarkaasaa odayga la shaqaynaaya markaas war niyo waxaa xafiiskan fadhiisid waxba kuu mataraysa qaybta dambe oo macnaha shaqada markii laga rabaxo garaashkan oo bombiistaha imaaw niyo odayga shaqadan ka baabso nagaleex bir maan dhexda ka gali karnaa dhihi jiray macnaha xafiis nin fadhii maa bir dhexda ka gala war niyo adiga ku anficaysaa uu dhihi jiray kalka lix sa camal markii shaqada xoogaa yar ee iga yaraatay subaxdii hore asaga xafiiskan ka wareeganay garaashkan tagay asagaa macnaha ofishinkan tagay asagaa ibarbaraya habka oo macnaha bambooyinka kan bambaa la yihahda saana loo furay saana loo xiray gacan weyno igu soo siiyey gacan weyno igu soo siiyey gacmihii bajaqbajaq i aaya xataa waa ii adkaadeen oo maanta ilaa xafiisay barteen gacmihii bajaqbajaq waaya ilaa nin dhexda ka xirno subaxdii oo labisan oo shaati cad watan ahay naftidiiyo dhexda ii geliy kalka gacmihii xataa waa ii kakii ada gacmihii waa ii kakii oo bajaqbajaqii ahaayeen alxamdulillah waa maanta alxamdulillah asaga ayaa igu bilaabay odaygana wuxuu yidhi macnaha waraa walaalkaa wax ka faa'idaysa wareyaa subaxda hore xafiiskaada gelinka dambena shaqadan bombiista iska baro alxamdulillah shaqada maanta alxamdulillah aan ku moodooyo waaye oo macnaha maanta alxamdulillah odaygan kasoo qaadna odayga haddaan kasoo qaadnayn dhallinyar badan oo maanta alxamdulillah oo walaala ayaan haddana ugu sii ishtifiidnay ilaa aabahayna macnaha dad sacanada oo xasidku ah jirta oo dhahayo war hebel waxaa barin hebel waxaa barin sidaad ka waraysiin macnaa jareer iyo jalcba anaga aan iska wax barnay macnaa qabiil ilan waxaas ma ku sifaysnan ma ku salaysnan gobolkan shabeelle dhex dadka jooga reer joor baa la isdhihi jiray oo macnaa maanta qabiilkan hadda leela keeni ma ogumaayne reer joor lee la dhihi jiray reer joor meel aal meeshii laysku arko reer joor aa la isdhihi jiray hadda macnaa waxaan la kalaba baxayaa hebel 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 anaga aan kula hadlaya waxaan ah wax kale ma sheegi jirin balse alxamdulillah adiga sacnadan alxamdulillah hadda waa dad badan oo macnaa oo walaal ah iyo owlaadayn iyo waxaas waa barnay ilaa aabbaheeba xasid ma ahayn jareer iyo jilc uu soo wax baray alxamdulillah sacnadan sidaas macnaa aan ku soo gaaray shaqadan sida aad ka warahayno shaqadan horta dawladda markay shaqaynaysay waa shaqaynaya macnaa dawladdii maxamed siyaad bare gabagabadeedii ada macnaa gabagabadeedii aan bilaabay odayga macnaa warshaddii macnaa beeshina laga dhigay kadib banaanka ayuu ka shaqaysanay aabbaan iska dadabaracay anigana haddiiba dawladdii ay dhacday 1991 miya ma aqaan waagii burburkuu imaanay kadib macnaa aabbaan iska dabaracaya kiyaaba khaad iyo waxaasuu ahayn alxamdulillah waa xilligii dawladda ay burburtay kadib
laasan abu yaraan 3 sano 4 sano adiga warshada ayaan ka shaqeynay oo dawladdi aan la shaqeynay marna xafiiska aan joogi marna meesha garaashka aab uu joogaan wax aan ka baranay kalka markii ay dawladdi ay dhacdeen kadib odayga lan bashaqada hor u sii dabaracay odayga hor u sii dabaracay ayaan la shaqeynay markii shaqadii odayga la dabaracay dad walaalaha hadana garaashkii si garaash aan furanay oo banaanka oo private birvaatigii dad walaalaa haddana dad ah ilmo kastan ilmiya haddana aan sidii aan aniga macalin ugu sii noqday aan soo waxbari ilaa heerka maanta hadda la taagan yahay dugsi badan ama arday badan aan soo aflixiyey maanta alxamdulilah macnaha ardaydaasi mahaday ugu hayaan sacnada aan soo bari maanta oo waalidkoodii oo owlaadooda ayay ku korsan wayaan odayii maanta sacnada laga soo gaarnay ilaahay jannadii fardoosi ilaahay ha ka siiyo macnaha waa oday macnaha maanta alxamdulilah sacnadan gobolka shabeelaha dhex loogu shaqeynaayo odaygii laga soo gaaray waa bombiistinimada soomaaliya oo dhanna waa taqaanay inaa oo sacnadaasi nin aan aqoonin malaha cali maxamed cabdi cali jiijo oo ku magac dheera alxamdulilah sacnadiisii ayaa maanta hadda alxamdulilah ayaan gacanta ku haynaa dad badanna waa soo waxbarnay haddaad weydisid oo tiraad wareyaa sacnadan ku soo baray oo bombiistinimada reer cali jiijo waa lagu leeyay reer cali jiijo cid kaloo maanta hadda oo cid kaloo la sheegayo ma jirto waa reer cali jiijo le la sheegayo bis kalka alxamdulilah ilaa haddana odayaan ka ahay meesha laba garaash waa oo bombiista ee mid horseed uu ka furan yahay midna antiwidaa uu ka furan yahay labada garaashin ardayda joogta anaa ugu horeeyo maanta alxamdulilah fristi ahay dadka oo macnaa soo waxbartay wiil kaloo ila soo waxbartay waa jirta allahi raxma waa dhintay cabdulla xuseen gagsiyaal lahay oo macnaha odayga garaashka oo bilaawgiisii ahaa macnaha labadayna macalin ayay ahayn yarkan oo maxaan bombiista la odayga la shaqeynaya xamarooba iska galibo laase labadayna ayaa gobolka joogi jiray waagii u a c d ilaa iyo dhammaadkeedii annagana dad badanaan soo aflixinay macnaha maanta alxamdulilah oo maanta oo walaale wax aan dhalnay iyo wax qaraabo e ayaan soo aflixinay kolka alxamdulilah sacnadaasi hadda aan iskiga shaqaysanaa maadaama hadda maanta aniga aan labada garaash aan oday u ahayo macnaha dhextaalaan u ahay marmar dhif laan shaqeeya maayna badana joogta uma shaqeeyo ilaan ardaydii soo wax baryaa oo meel ii joogto subaxdii kii quraac iga dhiibo kii macnaha oo yiraahda aabamia oo maanta warlabadan kumijeebka gashay bax meelaas la tag alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri ilaaha mahadle ilaahayna tantoo kasii wanaagsan ilaahayna gaarsiiyo dabal cadil ilaahanoo dhiso kadib dabal cadil hadda iska kombaniyala imaana shirkadaa imaana hadda shaksiyaadaa loo shaqeyna oo qalab leh hadhow waxaa imaanays kombaniyaala imaana wasaaradihii wakaaladihii waxaasoo dhanaa shaqaalo u baahanaa macnaha si ay ugu manaafacaadsadaan kolley waa macnaha rajadaas ayaan rajaynaynaa inaa dabal caadil waddanka ilaahay noogu dhaliyo qalabkan maxaa loo isticmaalaa halkan qalabkan sacaddaa meesha ku xiran sacaddaa maxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaahdaa leva aytora la yidhaahdaa waxaa lagu sifeeyaa geydka hadda gacantayga ku jira ayaa lagu sifeeyaa waxaan lagu ogaadaa cabirkiisa aytoras cabirkiisa intuu joogo oo garaada shaqadiisa macnaha hadduu uu kaadinaayo haddii macnaha uu xes uu kaadinaayo hadduu uu nadiif yahay ayaa lagu kala ogaadaa macnaha bank bara baa la yidhahdaa las leva aytora la yidhahdaa waxay khaas u tahay aytoraadka in lagu sifeeya ayay geedaan meesha ku xiran ayay macnaha ugu xiran tahay macnaha in lagu ogaada aytora lagu kontrolo sifeenta aytoraha waa leva aytora la yidhahdaa sifeenta aytoraha waa cabir ay leedahay ilaa iyo 600 oo cabir oo markaasi ay leedahay oo macnaha loogu talagalay macnaha garaadaha bambada iyo aytora in laiskugu rejistareeyo oo laiskugu dheelitiro si baawurkaasi macnaha loogu helo macnaha kicitaan fudeed iyo waxaasi ay nafta shidaalka markaan yari macnaha geeda shaqadaas ayay shaqa ku leedahay geedan leva aytora la yidhahda ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysa marka dhalinyar baa waxaa jirta waddanka ka tahriibayan tahriibay aadayaan dhalinyarta tahriibays waddanka ka tagaysa maxaa soo jeedinaysa dhalinyartaas tahriib waayo aad iyo aadaa lagu hadlaa meediyaha meel walba idaacadaha joornaaliyaalka aadaa lagu hadlaa waa ku rafaadsan yihiin qaarkood waaba tahriibka intay ku jiraanba iska dhintaanba waxaan dhihi lahaa waddanka waddan oo qani ee waaye alxamdulilah burburkan hadda waa kasii baxwe waddankiina u shaqaysta ama ninkii markaasi oo iskool geli karo iskooladii hadda lacag la-aan ayaa laga dhigay garaashyaalaa jiro waxyaaba badanaa jiro
waddan kiina wax u barta ayaan dhihila dhalinyarada hadda soo baxays iska daaya tahriibka ee nafsadiina ina meelahaas ku kharibtin iska daaya waddan kiina dad wax u barataan waddankan uu tooso aan waa laga baxaya waxaan waa wasaarada iyo wakaalada imaana waddankiina u shaqeysanaysin wadamada sadu ordaysin qarkooda macnaa waddanka imaana baa wadamada ingiriiska italiyaani iyo dhawaysin hadda waa waddankii ku soo laabanayeen hadii waddanka marxa alxamdulillaah uu nabad uu noqdo oo wasaaradii wakaaladii wixii dhan la wada furfuro dawladda hadda aanu ordayna iyagaaba aawa lugoodana uu imaanaaba ilaan waddankaana waddan qani ee waaye kalka dhalinyarta waxaan ujeeyay aan baraarujin lahaa inay iska daayaan taariibka waddankooda dhexdiisa hadda nabadgelyada alxamdulillaah boqolkiiba 80 alxamdulillaah waa iska ceema tahay kalka waddankooda waxaa u bartaano waxaa iska daayaan nafsadooda ee qaribahan meelahaas ee aadayeen waddankooda waxaa u bartaano asagaa nanac noqon doonaa biri macnaha dawladahan shisheeye iyagaaba imaan doona kalka saasan ayaan kusoo gabagabaynayaa warkiga asalaamu calaykum waraxmatullah waa tahay barnaamijkii faanka farsamada warbaahinta city oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada jowhar waa anaga inta barnaamijka faanka farsamada anigoo daacad ah idinla socodsiinaya cabdicali ayaa maanta xaruntiisa aan ku soo booqday xaruntiisa shaqe ee magaalada jowhar ee farsamada barnaamijkan barnaamijkiisa xiga waxaa idin leenahay waa anigo cabdicali oo idin leh nabadgelyo sidaa iyo ismadhaafan cabdicali waa maadsantahay.